kulanka dardargelinta shaqada iyo waajibaadka gudiyada golaha guurta Soomaaliland iyo sidoo kale kor u qaadista khibradda mudanayaasha ee ku aadan xeerarka golaha hor yimaada iyo sida ay waajibaadkooda uga gudan lahaayeen oo muddo 3 maalmood ka socday Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa maanta halkaas lagu soo gabagabeeyay. Kulankan ayaa waxa ka qayb qaadanayay badi gudi hoosaadyada golaha guurta Soomaaliland iyo sidoo kale xogheymaha gudiyadaasi. Haddaba kulankani markii la furay ayaa waxa iyagu ka dareen celiyay aqoonta ay ka korodsadeen qayb ka mid ah mudanayaasha golaha guurta Soomaaliland iyagoo dareenkoodaasi cabirayna waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Laakiin waxaan qabaa in warshaduna ay noo sii socdaan sidaa la sheegayna xildhibaanadu inta way dhibanayaan xildhibaanada cusub ay soo geliyay aqoon korodsi inay ka korodsadaan qaab xeerarka la isku gudbiyo, qaab xeerarka loo sameeyo, qaab warbixinaha loo diyaariyo. Anagu xogayna wixii ka korodsanay oo dee haddaad adigu tobaniyo sanadood joogtay golaha dareen laba bilood joogay baa fadhiya oo ka buuxsanayo wixii qaabka xeerarka la isla dhigayay iyo wixii dhalaamushiyay mas-uuliyiintu leeyihiin wixii wax ka qaadaysa. Markaa ani la dafari kara oo loo karaya wax ka mayna faa'idin maaha maqamka inta muslim baa intaa runtaan jeeyay. Gudiyadu sida u shaqeeyaan waa la isdiin kariyay ninkii aan horu waa qoluu ka faa'idaystay. ninkii hore iyo qaarinuhu sii faa'iidaysto ma aanu gufurayaa waayo wax laga hadlayay waa sida u shaqeeya guddi hoosaado oo weliba guddo dheer igu taagnayd guddo dheer way igu taagnayd arrintaasoo igu taagnay weya kulankan wax inuga faa'idaysanay waaba nagu dhiirigelinaya oo aqoon iyo laga helaya sida u shaqeeya guddi hoosaado faa'iida koowaad ee aan aad iyo aad looga sabarto danka kale isaguna waxa halkaasi dardaaran u soo jeediyay mudanayaasha golaha guurtida xildhibaan Saciid Cabdullaahi Yasir ahna gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurta Soomaaliland hadaladiisina waxa ka mid ahaa. kulankaasi 3 maalmood ka socday Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa soo afmeeray xogayaha guud ee golaha guurta Soomaaliland garyaqan Cabdi Nasir Aadan Beegsi oo halkaasi khudbad qiimo badan uga soo jeediyay iyo dardaaran mudanayaashii 3 maalmood halkaasi aqoonta isku weydaarsanayay hadaladiisina waxa ka mid ahaa. Tababar 3 maalmood ay ku jirnay kaasoo ay ku qaadanaynay qaabka ay guddiyadu u shaqeeyaan sida caadadu tahay baarlamaan ahaan
hawsha ugu balaaran waxa qabta gudiyada gudiyadu waa laf-dhabarta shaqada baarlamaanka wiigii wuxuu ku xisaabsan yahay shaqada wiiglaha ee la qabanayo inta badan waxaa soo diyaariyay wixii gudiyadu ay soo jilciyaan ayaa garoweynaha la horkeenaa oo lagu ansixiya muddadii golaha guuti uu jiray gudiyada uu leeyahay waa lix hawlo badan ayay soo qabteen waa inay ku ammaaran yihiin hawsha ay soo qabteen inkastoo isbedel ku yimi golaha muddadii la fadhiyo mudanayaal badan ee waqtiyo kale dambeeyey ay soo galeen haddana mar walba waxa active ah shaqada ay gudiyadu qabtaan oo ah shaqo muhiima oo ay baarlamaanka u hayaan qarankana u hayaan taasu baa ku taxalluqay inaynu ku qaadano tababarkan oo ah sidee loo sii gaadhsiin karaa baarlamaanka madaqadan ay ku noolahay ama caalamka oo sida uu shaqeeyo uu diyaariyo gudiyadiisu howlaha riboodada iyo activitiga kale ay qabtaanba waaba ku mahadsan yihiin ka soo qabgalayaashu sidii ay usoo qaabileen ay u yimaadeen iyo sidii aaraadii fikirkii iyaga ku jiray iyo aqoontii ay u lahaayeen ee waayaarnimo oo ahayd lugcadaanimo ay yuujiyeen iyo tii khabiradii bixin iyo casharadaba laga kasbaday waxaanu aada u boorinayaa inaynu soo celcelin doono tababarada noocan oo kala si ay kor ugu qaadmaan activitiga ama waxqabadka ee howlqabadka ay mudanayaasha baarlamaanka ama guurtida gudiyadeeduba ay yeelanayaan tababaradii aynu qabanay intii dhowaanayd ee soo celceliyay waxay ka muuqdaan durbee riboodada iyo waxqabadka golaha ayay ka muuqdaan waxaa kaloon aad ku ammaanayaa iyana howlwadeennada shaqaalaha ee ka howlgala ee golaha guurtida oo door muhiima ama lafdhabar iyaga u ah waxaa baarlamaanku qabanaya ama ay golaha guurtidu qabanayaan wixii qoraala wixii la talina wixii hawla dhayntooda ayay ku jiraan aqoontoodana in kor loo qaado si ay ugu noqdaan dhexaadka mashiinka wareejinaya baarlamaanka waxaana la sheegaa maahaan baarlamaanka dhabtii waa shaqaalaha waayo sida sharciga oo dhigayo mudanayaasha waa la soo doortaa guddixidoodkoodii waqti ku leeyay laakiin sida shaqaaluhu waa berman baarlamaan waa kuwa aqoonta khibradda iyo waayaragnimada u haya baarlamaanka mar walbana la garab taagan inay horumar gaarsiiyaan qarankooda iyo baarlamaankooda si ay uga soo baxaan xeere hufan warbixinooyin hufan oo tala iyo tusaalaba u noqon kara xukuumadda oo baarlamaanku markaa la shaqeynaya waayo baarlamaanku wuxuu wakiilkayay dhammaan xeerarkii dalka wuxuu matalaa bulshoweynta tabashooyinkooda meelaha ay u baahan yihiin in wax laga qabto taana bulshada waxa lagu hagaa oo haga bulshada shuruucda uu soo saaro ama xeerarka uu soo saaro baarlamaanka ama golaha guurtida xeerarka ay soo saaraan kuwaasoo ku tacalluqaya in nabadgelyada mar walba lagu joogteeyo xeerarka ay wadaan horumarka waddankana ay ka qaabtaan hadday yihiin xeerarkaasi kuwa wax lagaga qabanayo arrimaha bulshada nabadgelyada difaaca iyo arrimaha siyaasadaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidii fiicnayd ee laysku weydaarsaday aaraada waxaan tabayaa ku talinayaa in golaheenna ay ka muuqdaan iyadoo horeba uga muuqday wixii aad kasbateen aqoon lahaa ead haysateen in maantana golahoweenna ay ka muuqdaan wabilaahi tawfiiq intaasaan kusoo gudbinay kulankii ugu horeeyey ee golaha guurta ee Soomaaliland ay u qabtaan mudanayaasha isla markaasina ay aqoontooda iyo kartidooda ku dhisan halkaasii